maalinta beri ah oo ay isniin tahay ayaa lagu wadaa in mar kale mucaaradku ay sameeyaan dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe hase haatee taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka kenya jaavid come ayaa sheegay inaan la aqbali karin banaanbaxyo ka dhaca waddanka come ayaa sharci-darro ku tilmaamay mudaharaadyada ay siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka zamiyala u mooja qorsheeyeen inay dhigaan maalmaha isniinta iyo khamiista ee toddobaad kasta kadib shirjiraayada u maanta qabtay wuxuu intaa ku daray in saraakiisha ammaanka ay si buuxday ugu diyaar garoobeen la tacaalida cid kasta oo isku dayda inay ka qaybgasho dibadbax lagu carqaladaynayo xasiloonida dalka taliyaha guud a ciidanka booliiska ee kenya ayaa xusay in marnabo aan loo dulqaadan karin in arimo siyaasadeed lagu xaliyo qaab mudaaharaad ah beddelkii wadahadal lagu xallin lahaa wuxuu dadweynaha ku wargeliyey in ciidamada booliiska aysan qof shacabo uga baahnayn taageere la xiriirta ka falcelinta rabshadaha sidaas si awgeedna qofkii lagu arko isaga oo sito dhagax baangad iyo waxyaabo la mid ah gacanta lagu dhigi doono kadibna maxkamad lasoo taagi doono master come ayaa isagu waxa uu cadeeyey in booliiska lagu amray in talaabo sharciya ay ka qaadaan cid kasta oo wax u dhimaysa xasiloonida waddanka iyadoo aan loo eegeynin masabka qofkaasi uu bulshada ku dhex leeyahay jaavid come taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka kenya ayaa shacabka ku booriyey in maalinta beriya oo ay isniin tahay ay howlahooda caadigaa sii wataan islamarkaana aan lagu mashquulin dana siyaasadeed hase hatee mucaaradka uu hogaaminaya rail odinga waxay qorshaynayaan in beri oo isniina ay qabtaan dibadbax ka le kaasuu lagu doonayo in dowladda dhexe lagu dareensiiyo cadaadiska ay saarayaan iyadoo cabashadooda ugu badanna ay tahay arrimaha siyaasadda iyo miciishada oo cerka isku sii shareertay maxamed cibaar diilye c b a nairobi